kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay ilaa saacadood qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah dhawaaqa hubka culus oo laga maqlayo aaga godka goojacade oo ay ku xayiran yihiin ciidamada maamulka Soomaaliland ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ee joogo jidda dagaalka oo ka waramay dagaalka dhaxmaray iyaga iyo ciidamada Soomaaliland sidoo kale shaaciyay in SNM ay ku jabeen dagaalka fariinna u diray horgalada dhulbahante ee shaqeeyo Soomaaliland ciidanka booliska laascaanood oo nolosha ku qabtay basaasiin iyo horgalo u shaqeynayay Soomaaliland iyo taliye gowrac oo sheegay in sharciga la marsiin doono horgalada iyo basaasiinta xabsiyada ku jiraan qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin aynu ku bilownay daawadayaal dhawaaqa hubka culus ayaa haatan laga maqlayaa aaga godka goojacade oo ay ku xayiran yihiin ciidanka maamulka Soomaaliland halkaasi oo sidoo kale rasaas ay ka soo ridayaan ciidanka Soomaaliland dhinaca kale ciidanka xaq u dirirka ee SSC qaatumo ee ku sugan jidda dagaalka ayaa xaqiijiyay inay ka hortageen weerar ay damceen maanta inay ku soo qaadaan ciidanka difaaciyada ay ku jiraan ee SSC qaatumo balse ciidamada SSC qaatumo oo ka warhayay qorshaha ciidanka maamulka Soomaaliland ayaa ka hortagay dhammaan weerarkaasina fashiliyay sarkaal u hadlay ciidamada ku sugan jidda hore ee dagaalka ee xaq u dirirka SSC qaatumo ayaana xaqiijiyay in dagaaladii ugu dambeeyay ee duleedka laascaanood ay kula galeen ciidanka maamulka Soomaaliland ay halkaasi uga dileen ciidamo tiro badan oo ka tirsanaa kuwa weerarka soo qaaday ee SNM waxa uu sheegay in mar walba weerar ay soo qaadaan ciidanka Soomaaliland haddana ciidamada SSC qaatumo ay ka abaalmariyaan weerarkooda oo halkaasi lagu xasuuqo ciidanka Soomaaliland waxa uu wacad ku maray in ciidamada ku sugan goojacade ay dhammaantood halkaasi ku wada layn doonaan haddii Muuse Biixi uusan amrin in ciidamadiisa ay ka baxaan guud ahaan gobollada SSC qaatumo sidoo kale sarkaalkani ayaa hanjabaad u diray horgalada la shaqeynayo ciidanka maamulka Soomaaliland waxaana uu ugu baaqay inay isa soo dhiibaan shugnaa meesha la yiraahdo garoonka diyaaradda biddiki garoonka diyaaraddana joognaa difaaciyadii horena joognaa ciidamada aad iyo aad bay u nabadgelyo qabaan magaalada amnigeedu khalkhal iyo wax ku jira ma jiraan boqolkiiba boqol aad iyo aad bay u fiican tahay waxa weeyaan waxaan ku intii kooxii nabadiinta ee khawaarijta laga saaray magaalada waxay noqotay iminka amnigeeda iyo kala socodkeeda iyo ganacsigeedu boqolkiiba boqol inkastoo weli ay jiraan dee tashuushyo ku furan oo ah nimanka weli ku raaga dhowdhow kuwaas aanu yana ku raad joogno sida ugu dhaqbadaha sababan aanu ka sifayno insha allah bilkariim haddii allah ibo intii ka horreysay bishii rabadaan waanu cibaadaysanay waa la soomay haddeerna waxa bannaan cibaadadii aynu isu sheegnay markii horeba ahayd inaynu cadowga sii qabanno taasina waa noo bilaabmaysaa sida ugu dhaqsaha badanna tallaabo sharciya ayaanu ka geysan doonaa gobolladan u dhalamay iyo wixii deegaanka iyo xuduudkiisa ku jira waana difaacan doonaa waana u dhimanaynaa waa u dhimanay waa u dhaawacanay wax kastoo waxaadoon ugu timaadana waxaan kaga gudbaynaa kalsooni iyo niyad iyo iskuduubni aad iyo aad waxaan aad iyo aad u salaamayaa waxaan ku yidhi ummadda harti ama daarood ee waxaan ku iskaaga garab taagtay waayo isgarab taaga waa mas-uul aanahay oo waa dad wada dhashay dadka hadday wada dhasheen wax kastoo jira cillad kastoo jira kaxigaba ka xigbaalayo marka xaalada timaado wax kastoo cillada hoos jira waxa iska ilowsiinaya dee waxaan ku wada dhalashada iyo suhibada reerkii marka iminka dhulkani waa dhulkiini ku soo dhawaadaan leeyahay laydin kamaale idinkaale idinka u dhashay waad u dhimateen waad difaacateen waayo kuma ammaanidino dalkiini waa difaacanayseen ama maanta dee waxaan ku dhimanayay dhul hadduu doono harti uu leeyahay meel kastau yahay diyaar waxaan ayaan ku dhintaa ma aan difaaco halkan markaa qodobo yar oo kookoon baan waxaan uga jeedinayaa niman aan isku haybnahay oo ka soo jeeda gobolladan aan u dhashay abtirsiinya ka soo jeeda iminkaasi noqday dee dad waxaan ku yidhi mobolku fadlan lacag ruu xirmo kale noqday xirmada lagu hadlo kale noqday aan iyo halkan uga soo jeedinayaa waa nimanka ku sugan ayadaa wareegaya marba geed isku soo sawiraya ugu horeyn axmed bullaale waxaan leeyahay axmed bullaalow odaybaad ahayd feker kasta haddaad qaadatood odayahayd
hanti iyo adgulwadaha waxa laydu ku ogaa hanti feereed baa laydu ku ogaa gudii iyo xuqaal idinkoo sharfan ila garaaday idin yimi waad bixin waydeen haddaad bixin waydeen maanta meel ka war maanta sawir bay idin ma kan idinkaa idin leh xusan sawiraydu ku ekeen hantidii laydu ku ogaa ee beesha diidan ee wanaag ku bixisaan baa wiilalyada ka yar idinkaga furteen maantana anagoo haysana taangiyadii inaanu idinkaga harayna intaad wadataan himoodina waa la iskaga daba imaanayaa gacantaan ku dhigaynaa waxaan ku yidhi talaabo sharci aan idinka qaadayno waayo idinla yaabi maayo dee saaqad ka horeysa madaxweyne somalilan yoonka idinka hadlinaya ninka ilaa aabihii iyo isaga iyo ilaa wiilka saddexaad uu joogo gulwadaha joogo oo bariska somalilan wax ka horreeya uusan cunin wadda wuu ku yidha dilacsaday hala yaabina dulshooda hau arkina idinku qadeediinay geysee yoonkaa la galay ilmada rayaalo hala yaabinina waxaanu leenahay xaggan ba ilaahay waa joogaa tolkiino idin rabo ka cisiroon baa jooga haddii ninkan caruurtiisii iyo maatadiisii iyo gurigiisii intaba caawa waxay ku sugan yihiin aan waruhayn oo isku soo sawiraya geed hoostii marba odhanaya waxaan taaganahay bidinkii aan berheblaan taaganahay ama ciidanka qaranka xuduudkiisa uu difaacan doonaa war ciidanka qarankaad sheegaysid laascaanood anoo aa ka sita baan 15 daqiiqa kaga saara caawana waxaan wataaba waxaan ku yihi teylisemen iyo kaari iyo taangiyaan wataa waxaan aaminsanahay ilaahay iyo amarkii mooye waxaan aaminsanahay subaxda aan weerar ku qaado oo mid safeyn aan ku qaado intay iyagu soo weerarayaan aanu eegaynay waanu dulqaadanay wax badan baanu xiirinay waxaanu xiirinay beesha caalamkaanu xiirinay islaamnimaanu xiirinay waxaanu xiirinay waxyaaba badanaan baanu xiirinay intiiba iminka dulqaadka annaga wuu naga dhammaaday wax dan baanu xiirinaynaa ama aanu dulqaadaynaa haba yaraatay ma jirto subaxda aan haddii alla idma weerar qaadana waxaan aaminsanahay 12 duhurnimo aynaba wixii la halmaalay iyo og inaan ka sheexayo xuduudkayguna waa burco anigu burco wixii ka sokeeya aniga iskale nin aan u daba fadhiisanaya kala hadlaya ma jirto odayaashu waxay yidhaahdeen oog ha la tago war oog lama lacaynaba aynu leenahay waxaynu leenahay meesha la yidhaahdo oog baynu leenahay oo burco aynu leenahay intaba markii hore dee waxaynu u daysanay islaamnimo aynu u dayna waxaynu sanay dadka hadduu hadduu doono dhulkii ku yaraaday iska daaya sinin waliba ninkiisiibu noqonaya cal baa la fuulayaa cal baa la fuulayaa iyo buurihii buurihii aad saarnaan jirteen iyo cal baa la fuulayaa nimankan meesha aad maanta isku hor fadhidaanna waad iskaranaysaan maanta isxaabsan maynu war iskaranaynaa anugu waxaan ahay nin hartiya nin daarooda nin hartiya nin shirshooraa nin dhulbahantaa nin siyaad maxamuud garaada nin siyaad macalimo nin jaamac siyaad baan ahay anugu isxaabsan mayno jaamac siyaad waxaan umayaa id iskama keen xigto oo iskama keen ood xigto sidaynu isu dhaqaana waad garanaysaan waayo xaalada ka badan oo badan baynu isla soo anigoon hiil intaas iyo garba intaa leegtoon aan haysan iyo waxaan kuli taageera intaa leeg baan kugu hortaagnaa meeshii ilaahay ogaa maalinta dambe inaan qaska kaa sitay caynka kaa furay haddii caynka barkan kaa furay aad mooday inaad muquunsatay hadda haddaba maanta waad saragtay awooddaad intay tahay haddanba aanu u daba fadhiisanayno ka haybaysanayna ma jirto nimankaa isku soo sawiraya marba geed anigu dee ina sugaal leh ee ninka la yidhaahdo duruundul leh ee ninka la yidhaahdo waxaan ku ihi cabdiweli sugaal leh ee ninka la yidhaahdo axmed bulaale leh waxaan leeyahay kaga warrama hantidii laydku ogaa meel kaga warrama anigu maanta marba geed yara isu kaysa hortaagin iyo goojacadda dhexdiisa hoodhanina halkaasaanu joognaa meeshaad joogtaan waynu isognaa anugu meeshaan joogaa waa diyaaraddii sidana waxaad xargegaan joogaa diyaaradda iyo xargegana waxaa shisheeya diyaaraddaa shisheysa waana siman yihiin meeshaad joogta waan ku ogahay habeenkii meeshaad ku seexato ku sugantahay waan ogahay meel kasta waan kula joogaa waayo anugu waan kaa sheegay waan koo sokeeya meel kasta waan joogaa adiguse maanta iyo dorbeeshu ku geeyo baan is ogaan doonaa waana arki doonaa anagu wax dambe oo aan hawshaa ka dulqaadaynaa ma jirto waxaanu leenahay ummadda dhulbahantay ama harti halkaas usoo gurmatay warde qof iduceebo waa la arki jirayo qabaarista meel walba waxaa ka socda xaaladaha meel kasta ka socda qof idmoobay haddaad arkina yoon ku qaado reernimadiina ha unagu abtirinina waayo anagu lasaxmad halgankeeda iyo xabaddeeda aan anagaa geysanay waxaanu u geysanay somalilan anagaan kabalu haysan baanu ku galay suuqaa 20 wiil oo yareer aanu kaga saarno halka laaga yahay maanta maraysa maantana waxaan leeyahay 20 wiil oo yaryar maanta wuu joogay cabdiwilaad wax ka qabanaya iyo ninka la yidhaahdo ina bulaaleba waa joogay maantana ha ka yaabina inay laascaanood ka naalooto inay kusoo noqoto waxaan ku yidhi nin uu sawir ka qaaday waa nin seef ka qaaday halka sawirtu qaaday inoonu noogu halqabanin idinkana aad iyo aad baan idin salaamayaa halkan waxaan ka taageerayaa ambaryo badan uga soo jeedinayaa ninka layada kabtan ayuub hawshan aad iyo aad uga qayb qaatay oo waxaan kuyihi ficilo badan ka geystay oo dadaal aad iyo aad badan kaga geystay waxaan ku leeyahay hambalyo kabtan ayuubow waxaan ku yihi waxaynu nahay dad wada dhashay waanu kaa eegnay taa iyo midka badanba waanu kaa eegnay waanuna kusoo dhoweynaynaa waanu kuwa hambalyeynaynaa dadku ilaawaynay ma nihin halkan waxaan uga soo jeedinayaa markaa tix yaroo gaba ayaan uga soo jeedinayaa
oo nimanka la yiraahdo Soomaaliland han leeyahay mar hadaan barkeen feeri saaq bawdada uu qaawin sida bilista naagoon hadaan buulka lala si xambuu hoodle iyo maysan tagin dalad uu saaxdheer nin ragaa bireega u qabtay lama badbaadsheen nin ragaa bireega u qabtay lama badbaadsheen nin uu muuse baabiinayo baabiri qaataa mooye balaqooga mooye nin ragii waa baraarwe balaqooga mooye nin ragii waa baraarwe booran anagu diidnay iyo boqoshada la inay baqti kuma cashayna risq loo baryootamay waa risqay ku nool yihiin ragga qaarkii waynu is garanaynaa ragga ku nool risqa noocaasa waxaan ku leeyahay marka arinta anagu waxaanu ka geysanaynaa taan ka geysanay bidka badan baan ka geysanaynaa dhanka kale ciidanka booliiska Laascaanood ayaa nolosha ku qabtay basaasiin iyo horgallo la shaqeynayay ciidanka Soomaaliland kuwaasi oo taliyaha booliiska Laascaanood uu sheegay in sharciga la marin doono horgalladaasi la hayo taliyaha booliiska Laascaanood taliye gowrac oo shir jiraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan horgallo u shaqeeyo Soomaaliland oo ku dhaxdhuumanayo shacabka xarunta gobolka Sool waxa uu wacad ku maray in gacanta lagu soo dhigi doono dhammaan horgallada iyo basaasiinta taliye gowrac ayaana u mahadceliyay shacabka Laascaanood oo sheegay inay la shaqeynayaan ciidamada booliiska waxaa sidoo kale taliyaha uu xaqiijiyay in horgallada dhulbahante ee la rumaysan yahay in Laascaanood ay joogaan looga baahan yahay inay soo dhiibaan ka hor inta aan iyaguna la soo qabqabanin dhalinyarada SSC qaatumo ayaa waxa uu uga digay inay soo sawiraan ciidanka xaq u dirirka ee jidda dagaalka ku sugan waxaana uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo dad basaasiin ah oo Laascaanood lagu dhex qabtay iyo kuwa kale oo si qaldan wax u duubayay dhammaantoodna sharciga la marsiin doono sida basaaska aanu noqon waan ognahay waxa jira dhalinyaro badan oo iska xasaasiyeysan oo xilliga goobta dagaalka lagu jiro kale fiidiyo iska duuba magaalada fiidiyo isaga soo duuba way jiraan meelo lagu talagalay fiidiyo lagu galo magaalada Barcelona sida shahaadada oo kale in qofku yimaa soo hoggaan fiidiyo ku duubo waa arrin iska caadi ah ee kimbaraha adiban aan lagu talagalin fiidiyowyada sida goobaha ciidanku degan yihiin goobaha ay degan yihiin ismada iyo dhaqanka goobaha xarumaha dowladda ee sidoo kale ee ku dhex yaala magaalada gudaheeda in aan laga soo duubi karin wax fiidiyo ah iyo wax sawir aan laga soo qaadi karin bidaal cidii lagu soo qabto arrintaasna ay sharciga mutaysan doonto insha allahu tacaala waxa xiga dhalinyarada ee badanaa xabaduhu magaalada ka dhacaan waa runta waxayna u badan yihiin qoryo lasoo qatay ama la tijaabsanayo ama dhalinyaro iskaba ridayaba iyo kuwa u shaqeynaya qolada nabadiidka aan ognahay inay magaalada ku joogaan ay ku dhumaalaysanayaan waxaan leenaa oo markii labaad aan degnin ka bixino cid alla ciddii amniga khatar ku ah iyo waxyaalaha liidka ku ah ku howlan isku soo dhiib sharciga una imowa ciidanka booliiska ciddii laakiin ciidanku laamaha booliiska iyo sirdoonku ay soo qabtaan ogow hadhow waa lay qalday iyo maana filayn wax soconaysa noqon mayse insha allahu tacaala ciidankuna wax weeye laamaha booliisku way shaqeeyaan laamaha sirdoonka sidoo kale nin walboo nin ilaali reer Laascaanood waxaan leeyahay deegaanadan in badanba waxay ka talinayeen nimankaa nimadiidka ISNM ee buurahaas kocacda ka sheeyo ku go'doonsan waxaa jira dad weli u hanqartaagaya xoga badan aanu hayn awood waxbaa deer inaan shaashaac ina marno waxaan leeyahay qof alla qofkii ku haminayay in waxaa jiray muuqaal 24 sano ku soo noqoto SNM kamid ah lagu baahiyay ku soo noqon mayso dadkaaga la dareen noqo way mo ciidankaaga booliiska bartamaha magaalada Laascaanood guri ku yaala oo dabaqa xagiisa sare laguna qabtay qaybo kamid ah magaalada muuqaalkaas oo lagu duubayay mobile qof shacab ah oo gabadhahana ay toobtay isla markaana ay tilmaamtay in xaafadahaas dhanka konfureed ku beegnaa oo ay kaamiradeedu haysay ay tilmaamtay in matacalka ku dhacay uuna ku yaalo meel aan ka fogeyn gurigii garaadada dadku aad uga cadhoodeen waxay codsadeen ciidanka booliska qaatumo in degdeg tallaabo sharci uga qaadan la soo xiro qofka noocaas ah maxaad tallaabo aad ka qaadeen hantaa ugu jawaabinaa laamaha booliisku shaqooyinkooda aad bay ugu hoolan yihiin fiidiyoga waxaan umaleynayaa xilligu soo shacbaxay waxay ahayd sida 12-ka duhurnimo ee shalay 9:40 goorteedna booliisku gacantii ku hayeen gabadhaas wayna xiran tahay
waxaan ku jirtaa qaybta baarista iyo kuwa badan oo kale oo badan oo xiran oo baaris ku socoto cid alla ciddii dambe ee baaris markay u soo dhammaato wax ku cadaadaan wax dambe la qarin mayo sida gacantaasi calaacasha u cadaadaan hor keeni doona gabadhaa baarideeda iyo waxay ku soo dhammaatana saxaafad ahaanna waa la kulmi doontaan insha allahu tacaala ayadan waan soo bandhigaynaa gabadhaas waxay ku jirtaa laamaha boliiska gacantooda ku sii darayaa aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa ugu mahadcelinaynaa shacab weynaha reer laascaanood ee reer ssc meel bay joogaan oo kala shaqeeya ciidamada boliiska waxyaalaha khatarka kuwaalidka iyo amniga sida daraagiska iyo kuwa asaasiinta anagu waxba isma keennaa maan haddaan nahay reer ssc qofka basaaska ah iyo kan qamriga ka ganacsanaya waa isku mid qamriga snm baa lacagta ku bixisa ugu badan sida laascaanood rabshada ugu dhici lahaayeen qofkaan ogeynba ayagaa lacagta ku bixiya ayagaa fangaraya dalqiga ayay ku bixiyaan ciidankooda jiidaha u jooga ay mataqaanaa dadka guryahooda ku haysta ay kusoo bixinayaan waxaa kaga qiimo badan qamriga laascaanood ay ku bixinayaan ee lacagta ku bixinayaan aan ogna howlo badan ay ku hoolnaayeen ee burbudhay mid ay hadda abaabulayaan waxaan leenahay warniow laba dowladood baanu nahay waxaad wadaan haddaad joojin weydaan farigelinta meel bay tegeysaa ilaa hargeysa lasugu laadhacayaa qamriga aad usoo dhiibaysaan laascaanood hargeysa looga baahan yadeeru hargeysa usii dhiiba taasaan iyagu leeyahay aad baan ugu mahadcelinayaa marka dadku nimankan soddon sano ay ka talinayeen deegaanadan way jiraan dad ay dhiiggooda ku beerteen insha allahu tacaala kuwana gacantoon kuwana kuwana waa daba joognaa kuwaan daba joognaan waxaan insha allahu tacaala ballan qaadi doonaa daanaha tii boliiska ugu sareeya ciidamada iyo laamihii boliiska inaan soo hortaagi doono shacab weyna reer ssc iyo ummadda soomaaliyeed iyo halganka muuqa guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe saar muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin.